furaha bulsho ee laga akhristo kobaca horumar ee dhex yaala bulshaysu deegaana waxaa ka mid ah jiilka dhalinyarada ah nidaamka fikir ee dhex yaala isdhexgalkooda iyo sidoo kale taxaddiga ay u hamuun qabaan taabagalka yoolasha ay leedahay bulshadaasi abaabulka iyo sidoo kaleeto kor qaadidda ilaha laga heli karo dhalinyaro carbisan waxaa ka mid ah ciyaaraha kubadda cagta waxay ahayd kulan ciyaareed hannaan ahaan abaabul ahaan iyo qabsoomid ahaan intaba ka gedisna kulamadii hore ee ka dhici jiray gegida kubadda cagta ee Alamsey Stadium bil cibaado oo lagu guda jiray kadib waxa uu kulan ciyaareedkan ahaa koob isla markaasina isku wajaheen kooxaha duulista iyo hawada ee Burco iyo sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta dowladda hoose ay ahayd mid ay ku kulmayeen wejiyada dhalinyarada ciyaaraha ee reer Burco. Waxaa lagu talagalay maanta koobkan inuu dhalinyarada ay noqdaan jiilkii gobolka Togdheer in badan oo ay kala maqnaayeen rabaantuna ay wada soomalayeen inay isugu yimaadaan garoonka weyn ee Alamsey Stadium xaflad ballaadhan oo lagu qabanay kooxda duulista iyo hawada iyo kooxda xidigaha ee Burco. Maanta jooga aad iyo aad buu qurux badan yahay gobolka Togdheer iyo garoonka weyn ee Alamsey Stadium. Maanta dhalinyaradii gobolka Togdheer meel kasta way isuga yimaadeen ciyaar qiimo iyo qaayo leh ayaan u dhaadinay. Gobolka Togdheer waad aragtaan stadiumkii Burco sida loo daawanayo sida nabadgelyada u fadhiyaan iyo sida sacabka u tumayaan labada kooxood ugu tumayaan akhlaaqda ee nidaamka ah. Isbeddelada bulsho qaybaheeda kala duwan inta badan waxaa door muhiima ka ciyaara horumarkooda dhalinyarada kuwaas oo ay muhiim tahay isdhexgalkooda iyo sidoo kaleeto horumarinta qaybaha kala duwan ee dhalinyarada. Mas-uulka ugu sarreeya gobolka Togdheer oo ku sugnaa bartamaha taraabuunka garoonka kubadda cagta Alamsey ayaan wax ka weydiiyey dayactirka garoonka iyo sidoo kaleeto qorshayaasha uga yaala. Gudoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay inuu garoonka noqon doono kan ugu cajiibsan garoomada dalka Soomaaliland. Garoonka insha Allahu sida noo qorshaysan wuxuu noqon doonaa inuu ka mid noqdo garoomada ugu quruxda badan Soomaaliland. Annagoo Ilaahay la kaashanayna hawshii roogdhigistiisu waa diyaar. Meelo kale oo badan inaan wax ka qabanno ayaanu maaragtay ku tamaneynaa. Dhalinyarta waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan dhalinyarta reer Burco aan u rajaynayaa kaalmihii ay ka gali jireen kubadda cagta inay insha Allahu ay ka galaan oo waxa weeyaan magacii iyo sumcadii iyo sharaftii ay ku lahayd kubadda cagta Burco ay ku lahayd inay soo celiyaan. Waxaan ugu talagalay waxyaalaha badan isbeddelkayga ka mid ah inaanu kala joogsamin koobka gobolka Togdheer mar walba inuu A iyo B ba ay socon doonto oo gobolka Togdheer uu noqdo kii aan ka heli lahaa inamadii aan lugtooda ku dagaalami lahaa gobolka Togdheer magac iyo maamuus ugu soo saari lahaa. Maantana way iga muuqataa bilowgoodii horena waxaan u malaynayaa inaad maanta halka laga daawanayo koobkii xidigaha iyo koobkii duulista iyo hawada. Kulan ciyaareedkan oo hamida labada kooxood bay u soo diyaar garoobeen hanashada guusha ciyaartani isla markaasina ay ka soo qayb galeen kumanaan ka mid ah dhalinyarada iyo sidoo kaleeto waxgaradka reer Burco ayaa waxay labada kooxoodba halkaasi ku soo bandhigeen ciyaar wanaag. Kooxda kubadda cagta ee xidigaha Burco amabase dowladda hoose ayaa waxay ka dhaliyeen garoonkaasi intii lagu guda jiray ciyaartaasi. Kooxdii ay isku wajaheen ciyaartaasi ee duulista iyo hawada 3 gool. Garsoorihii ciyaartaasi Mahdi Jawaase ayaa markii ay soo idlaatay ciyaartaasi faahfaahin ka bixiyey. Garoonka Alamsey Stadium waxaa ka dhacday ciyaar munaasabada oo aad u qurux badan oo ay iswajaheen labada kooxood ee xidigaha ee gobolka Togdheer iyo kooxda ku ciyaaraysay duulista iyo hawada. Ciyaartaas oo ku bilaabatay jawi qurux badan ahayna mid munaasabada oo maanta garoonka loo furay, ciyaartu waxay ku soo idlaatay 3 eber oo ay ku hanatay ama koobkii ama guusha ay ku qaaday kooxda xidigaha gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaa si qurux badan dadweynaha reer Togdheer iyo maamulka degmada iyo ka gobolkaba.
وخالد بكالية عدنان اسماعيل دعالي فقناة رقا حرطة ستار تيفي برعون.